guddidii xildhibaanada ahaa ee loo xilsaaray arrinta isisaarka doorashooyinka ayaa maanta kulamo kala duwan oo albaabadu xubnaayeen guud ahaan bana saxaafadu ka ahayd dib u joog la qaatay saddexda xisbi qaran ee u cud kulmiyeeyay wadani haddaba kulamadaas ayaa markay soo dhamaadeen waxaanu wax ka weydiinay mas'uuliyiintii ku kala matalaysay saddexdaas xisbi waxayna yidhaahdeen sida tan weydiin xeerka loo maxaa ku dhahdaa in loo diray inay dib uga shaqeeyaan tala ku saabsan u bayna weydiyeen wixii talada annaga aanu deeylahayna waafajinayna waa u sheegnay marka aad baa maasan runtii taasi imika ma jirto wixii taladeeda ahayd waanu siinoo guddidaanu siinay waxay noogu yeedheen in guddidan 13-ka golaha wakiiladu ay magaranaysaa soo magacaabeen inaanu talooyin u siino oonu talooyin doorashada imika lagu heshiiyey isku sidkan insha allah ee dhici doonta 2024 ayuu baanu talooyin ka bixinaynay talooyinkaas baanu siinay si qoraalana imika warqad bay noogu dhiibeen insha allah warqadaas ayaanu kasoo jawaabi doonaa qodobada ay ku soo xuseen laakiin imika tii guud ahaaneed waa xeerka 91-2020 soo baxay xeerka guud ee doorashooyinka wixii talaana iyagaanu dhiibnay guddida iswaafajinta xeerarkii la xiriiray doorashooyinka iyo soo jeedintii guddidii beelweynta habar jeclo ayaa noo yeedhay casuumad noo keenay si la mida daneeyayaasha kale doorashooyinka talabixintii runtii aanu dee soo qornay xisbi ahaanna waa u gudbinay wixii ay nala ahayd oo dee dhammaystiranna iyaga ayaanu gacanta ka gelinay marka hawshana lagu yeedhay waa hawsha annaga keliyana labay kulmayna waxay la kulmayeen axsaabtii iyo ururadii kale iyo dhammaanba daneeyayaashii doorashooyinka hawshaasna si fiican bay u dhacday ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in si hufan oo wanaagsan hawsha ay waqti u siiyaan ugana fikiraan waayo waa masiirka ummadda waana ku kalsoonay ragga meesha fadhiyey wakiilada xildhibaanada meesha fadhiyey iyo khubarada kale ee xagga sharciyadda qaabilsan inay maxsuul ama natiijo fiican ka soo saarayaan insha allahu tacaala annaguna talabixintayadii oo dhammaystir waa gudbinay welina dee way u fadhiyaan oo kooxo kale la kulmayaan ama daneeyayaal kale insha allahu tacaala dee wax dalka iyo dadka u dana oo win-win approach ah ayaanu filaynaa inay ka soo baxdo axmed siciid xirsiye cabdiraxmaan gacayro wararka laanta afka soomaaliga c b t v aqalka baarlamaanka somalilan ee hargeysa masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmed waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121